لكن waxaan rabaa dhowr qodob oo yar inaan idin sheego mid koobaad waxa wax dhacay waxa dhacay waxay ahaayeen mudaharaad la isur saaray ma yama ahayn waxay ahaayeen isku day dil dhameystiran bay ahayd dadka aan aqaan waxaan u sheegaa ciidanka marka la tababarayo waxa lagu tababaraa xabadu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto xabadihii maayida laga riday hoteelka lagu ridayay rag baa la rabay oo u qoondeeyay farmaajo inay ku dhex jirto oo labadii madaxweyne hore iyo gudoomiyihii baarlamaanka ay ugu horeeyaan xabadihii shalayta la ridayna waxay ahaayeen xabado loogu talagalay inay dadku dhex jirto askariga waxaa la baraa waa idinku celinaya xabadu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto dadkii mudaaharaadayay oo ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ayaa loogu talagalay inay ku dhex jirto waxa dhacay marka waa isku day dil dembi caadi ah oo dowladaha laga qofka caadiga lagu dacweyn karo waayo qofkaan lagu dacweyn maayo amarkaas qofkii bixiyey waayo farmaajaan ku dacweyn maayo taasi waa qodob qodobka labaad waxa uu yahay markaaga inaad hadasho qofka kuu diido markaaga inaad xukuntana ma ogolo fagaarayaalay ka hadlaan fagaaraan rabna inaan ka hadalno fagaaraha hadalkiisa qofkii hor istaagay in inta doorasho ay dhacdo sanduuqa looga adkaado xafiiska lagala wareego ma aqbali karin shalayta waxaa la diiyey daljarka dahsoon in lagu qabto banaanbax kaltanka daljarka dahsoon ninka diidan kaltanka filla soomaaliya laysu badbedelayo ee asaga uu ku yimid ma aqbalay qodobka xiga waxa uu yahay mudaaharaad qofka aan u adkaysan karin oo in asaga loo mudaaharaado maahayna aan aqbali karin qofka inuu mudaaharaado uma adkaysan kariyo in qof kalena la doorto waxaa soo dhaco idil waxaa looga jeedaa marka in arrimaha lagu hor istaago nuxurku waxa uu yahay dal aan mudaaharaad ka dhici karin doorasho kama dhici karto 17 sebtembar iyo doorashooyinka iyo maamulada iyo haysu yimaadaan ayaan marar badan maqalnaa internationalka aan ka maqalnaa meel aan lagu mudaaharaadi karin la iskuma dooran karo ilaa mudaaharaadyada aan damacsanaa ay meel ka maraan dalkaasi waa in la xaqiiqsado qof kasta oo xaaladaha soomaaliya khuseeyaan in wax doorashaha ka dhici kara aysan jirin haddii mudaaharaad xor ah oo xalaala uusan ka dhicin midda sii hartay waxa ay tahay diblomaasiyada aan ka soo shaqeeyey diblomaasiga aad wax u fahamsan dowladda taageeradu ka dhammaata iyo madaxda dowladda dadkooda ay diidan yihiin waxa uu isku mashquuliyaa masawirkaas iyo masawirka dowladdiisa inuu kala jaro waysan dowladdiisa u muuqan inay taageersan tahay nidaamka dadkiisa ay diidan yihiin taas waa fariin aanu dirayo diblomaasiyiinta masawirka dowlad markaa tahay diblomaasi waxaa la kala jaraa dowladdaada iyo dadkaas ama dowladdaas la diiday kelimada ugu dambeysa waxaan u jeedinaynaa anagee saaxibaday ciidamadaan u jeedinaynaa laba arrimoodaan u sheegaynaa horta ninka amarka idin siinaya nin sharciya ma aha waqtigii waa uu ka dhammaaday maslaxad qaran iyo mid dal iyo dan guud oo ku maqan yahay amarradiisa ku aadan yihiinna ma jirto dada waxba galabsan in la dilo rabaa dastuurka in lagu tunto rabaa dadku inay iska hor yimaadiin rabaa dowladdu markay dunto ciidamadu ma dhisnaadaan laakiin dowladdu markay dhisantahay ciidanku dhisan yahay marka inuu ku amrana xaq sharci uma laha waxa uu ku amrayana dan guud ku amri maayo inaa ka diidaa kulasi waa mahadsantii